wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Soomaalilan Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi ayaa shaaciyey in magaalada Awbar Khadla laga helay raadad muujinaya inay ku noolaayeen qoomam hore, islamarkaasina ay ka talin jireen boqorro muddo dheer halkaasi ku sugnaa. Khadar Xaaji Yuusuf oo ay weherinaysay gabadh lagu magacaabo Sacdiya Mire oo iyada ku takhasustay arrimaha archaeologiga ama raadadka dhaqanadii hore ee dadkii qoomiyadii hore ay deegaanada qoomiyadii hore ku noolaan jireen oo si wada jira bulsha TV ugula hadlay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in magaalada Awbar Khadla ay tahay meel ay ku noolaan jireen qoomamkii hore. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. In waxaa halkan aanu horta aan doonaa maanta inaan ku soo bandhigno dhowr qodob iyadoo ay nala joogto Sacdiya Mire oo ah qof archaeologist ah oo waddanka aan odhan karo waa qofka keliya waddankaba waddanka oo dhan marka la isku daro uu ah. In ayaan halkan doonaa inaan ku soo dhaweyno in waxyaalo badan oo muhiim ah oo fiicana durtadii baa ka qabatay halkan. Waxaa dhowrka qodob ee aan ku soo gudbinaya wax weeyaan waa daroon archaeology ay lagu sameeyey in degmadan in Awbar Khadla. Awbar Khadla kolay dadkeenu waxay tegi jireen jimcaha ah, jimca Awbar Khadla la odhan jiray, waa la siyaaran jiray. Laakiin taariikhda ay Awbar Khadla ay leedahay ayay insha allah inoo soo bandhigi doontaa Sacdiya Mire insha allah, sida ugu dhaqsaa badan aan sheegi doono insha allah. Taas oo haddii hordhacan kasii sheegana ay noqotayba magaalo laga helay imika oo la daahfuray, ay Sacdiya Mire daahfurtay in ay jirto inay tahay magaalo qadiimi ah oo weyn oo imika la helay. Awl hore buur yaro berbera dhinaceedaasa ayaa hay-adintii wasaaraddu imika ay cusbayd aan mar ka soo warbixinay. Iminkana waxaa mar labaad la helay in Awbar Khadla ahayd magaalo weyn oo boqortooyinkii hore awdal maxay kingdom maxay ahday ama boqortooyada awdal ay boqoradooda ay ku aasan jireen in oo Awbar Khadla uu ahaa boqorkii shanaad maxay ahday halkaasi markaasna lagu aasay. Boqoradii ka dambeeyay ee boqortooyada awdal ay lahaydna ay ahayd meel ay boqorada ku aasan jireen magaalo weyn oo duntay oo imika insha allah la daahfurayo ayaa Awbar Khadla ay talay noo noqotay insha allah, waana la soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxyaalaha la soo bandhigi doono waxaa kaloo ka mid ah insha allah inuu jiro in koras oo online lagu dhigan doono in Jaada Leeda University oo Holland ku taala, in magaceeduna uu yahay heritage under threat, in khataraha ku yimaada heritage-ka in ku yimaada in marka kooraskaasi marka lagu dhiganayo jaamacaddaasi marka lagu dhiganayo Holland dhexeeda lagu dhiganayo diplomadaasi waxaa lagu qaataa in lacagta lagu qaadanayo waa 25,000 oo euro oo ilaa 30,000 ama wax ka badan oo dollar lacag gaarisa ayuu qofku iska bixinayaa marka uu jaamacaddaasi uu ka dhiganayo kooraskaasi diblomada ah. Marka diblomadaasi maanta waxay Sacdiya Mire noogu deeqday oo noo soo heshay in iyada fadligeeda ay noogu keento in bilaash uu noogu noqdo aanu dhiganno oo online aanu ku dhiganno, in iyada oo aan cidna loo diideen aan xadidnayn tiradii alaala tiradii doonaysana ay dhiganayso. Marka ayana wax la sheegi doonaa habeenkaasi la soo bandhigi doono waa habeenka maalinta bisha ay tahay 16-ka bishan imikaan ku jirno 17-kuna soo geli doono insha allah habeennimidka. In 7-da ayaa insha allah la iman doona guriga shaqaalaha ayaana lagu qaban doonaa. Marka waxyaalahaas oo dhan insha allah halkaasaa lagu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. In kooraskaasi maxaa bilaashka ah ee online-ka lagu dhigan doono de waxa aan u baaqanaa cid alaala ciddii daranaysa iyadoo aan xad lahayn in ay ciddii kastaba loo ogol yahay in ay dhigan karaan si waddankeenu uu u helo in dad badan la helo oo cilmigan archaeologiga, waayo
in dalxiiskan aan maanta dhaqaalahan ka rabno inuu soo baxo inaan dhaqaalo ka helno haddii aan jirin goobaha qadiimiga ah iyo waxyaalahaas haddaanay jiri lahayn dee dalxiis cid ku imanaysaa ma jirta markaasi inagu waxaan haysanaa dalxiis nature ah oo wax dabiiciya ayaan haysanaa wax loo dalxiis tago oo dabiiciya aan haysanaa xagga caalamkan maanta dhaqaalaha badan ka helaa ee qaarkood ay sameeyan wax artificial ay sameeyaan maadaama wixii naturka ahaa ee waddankeenu lahaa ay fara badan yahay in wasaarad ahaan waxaan u taagannahay in cid wal oo kasta oo naga caawinaysa ama ka qayb qaadanaysa sidii loo soo saari lahaa waxtarkeena ama wixiina ay noo aasan ama noo qarsoon inaanu soo dhaweyno ayaan maxaa ahday waanuguna mahadnaqaynaa maxaa ahday aanu soo dhaweynaa mahad ballaadhanna aan usoo jeedinaynaa cid kasta oo nagala qayb gasha inay soo saarto awooddeena archaeologiga ee maxaa ahday waddankeena ayaan insha allah intaasaan odhan lahaa in waxaa jira in koraska iyo daroonkaas iyo lectureka habeenka insha allah bisha maalinta 16-ka tahay habeenka 17-ka kusoo geli doono maalimeedkuna ay 16 tahay ayaa insha allah lectureka-na ay soo jeedin doontaa doctor sacda mire doctoriso sacda mire oo kusoo dhawoo baan odhan lahayn mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu raxmaan raxiim waxaa la yiraahdaa sacda mire waxaan wasaaradda marigii hore ka shaqayn jiray waxaan ka mid ahaa aasaasihii waaxda aasaarta qadiimiga ah ee halkan iminkana waxaan ka shaqeeyaa jaamacad holana oo aan ka ahay assistant professor waxaanan ahay madax u ahay urur somalilana oo la yiraahdo home heritage oo wii kala shaqeeyo inaan master scheme ka soo dhameeyo la yiraahdo cabdishakuur sulab xirsi oo ah chief operations officer oo halkan ii jooga marka aan anigu maqanahay oo u xil saaran iminkoo kale toole howlaha aanu wadno kuwii aan hore u dhameynay iyo kuwa aanu insha allah bilaabi doono maanta shirkan aan wasiirka la galay inkastoo tani ay sharaf weyn ii tahay haddana waxaan rajaynayaa in dadkeennii aan u soo bandhigno saddex qodob kaugu horeeya waxa weeyaan iminka waxaanu home heritage waxaanu tagnay goobo kala duwan oo ah aasaarta waddanka tusaale waxaan soo qaadanayaa goobta oo barkhadle oo aan in badan howl badan ka wadnay badanaa markaad socotaal ku tahay dhulkii marayso waxyaabaha qaar baanaad arkaynin marka maadaama aanu doorkan isticmaalayno drone archaeology oo aanu drone duulinayno waxa ay noo suurto gashay inaanu helnay sawiro na tusaya goobo qadiimiyo ka tirsan oo barkhadle oo aanan runtii hore u ogeyn masaajido ka tirsan yihiin ay ka tirsan yihiin maxaa la yiraahdaayay dhismayaal fara badan ay ka tirsan yihiin marka goobtaasi waa goob aada iyo aada u muhiima waa goob qadiimiya oo gooti diinteena islaamku ay inooguba timidba sheekh obar khadle sheekh yuusuf al kaynuun sida taariikhda loo hayo archaeologigana runtii uu tusayo taariikhda badhna tusayo badhaan la ogeyna uyna sii tusayo oo dunyo kale xitaa degaraa meesha inaga horreeyay marka taasi waa mid oo waan soo bandhigi karnaa natiijada daroonka filmka xoogaa bandhiga aanu samaynayno bisha 16-keeda maalinta arbacada ee khamiista soo galayso ee habeenka 18-ka soo galayso ta kale iyaduna aada muhiima wasiirkuba sida idinku taataabtay waxa weeyaan koras la yiraahdo heritage under threat waxa weeye koras ah qaabka MOOC waxa weeyaan soo gaabin lasoo gaabiyey massive open online course taasi waxay ka tirsan tahay koorsyada aan xadid lahayn qof kastaa geli karo kumaan kun oo qof qolaal kun oo qof baa geli kara islamar geli kara dadkuna u wada siman yihiin englishka levelkuna waa beginner marka sidaa darteed waxaanu doonaynaa qofna inaan la reebin yar yar iyo weyn inay dad ka wada qayb geli karaan kooraska iyada dhexdeeda waxa weeyaan waxay u qaybsantay lix qaybood qaybta ugu horeysa waxa weeyaan lix isbuuc marka isbuuca ugu horeya waxaa la baranayaa what is your heritage taa waxaanu ka wadnaa qofkii inuu isagii isweydiiyo waa maxay my heritage anigoo kale taale kooraska anaa bara
oo kaashada khabiirin ka tirsan jaamacadeeda iyo jaamacado kale oo UNESCO khabiirin ka tirsan xitaa. Waxaa mid ka mid ah khabiirinta UN khabiirina imiko kale tiro, for example, International Criminal Court Chief Prosecutor, the International Tribunal for Former Yugoslavia Chief Prosecutor, labadaba aan ka wareystay kiisaskii ugu horeeyay ee ay ku qaadeen qof dudumiya taariikh qadiimiya, taariikh dadka u muhiima oo heritage ah. Barigii hore dadka kiisaskii ugu horeeyay ee ah khaas u ah burburinta dunida heritage-keeda. Dadka waxaa lagu qaadi jiray humanitarian crimes ah, inay dad dileen, inay dad wax ka dhaawaceen. Laakiin tani waxay ahayd siiba kiiska ICC, International Criminal Court, ay ahayd kiiskii ugu horeeyay ee culture lagu baabiyay. Marka xeerarka ayaanu imika wax ka fahmaynaa, imika kale qibladeyn hadduu baabo yaa ka mas-uula. Marka xorta waxa weeye definitionkii, what is heritage, khabiirintina way fara badan yihiin, information kanka bay bixinayaan. Waxaa ka mid ah inequality, sidee miyaa loo sumeynayay heritage, waxbarashadeedii miyaa loo sumeynayay, haysanteedii miyaa loo sumeynayay, accesskeedii miyaa loo sumeynayay, ownership yaa leh, ma dowladdaa leh, ma bulshadaa leh, ma ganacsatadaa leh, ma ninka dhulkalaa leh. Waxyaabahaas waa waxyaabaha inuu fahanno ay tahay si aynu u badbaadino aasaarteenii, aynu dadkeeniyadi wada fahmaan qof walbaaba roolka uu leeyahay. Qodobka saddexaad ka afraad waxa weeyaan imika kaleeto, what is threat, maxaa khatar ah, khatartu waate, ma dad, ma dhismayaasha, ma kuwa xadaya, ma cimilada, maxaa khatarta ku sugaya goobaheenii, ma goobaho keliyataa, ma geedihii ka warama medicineka ahaa, geedii xooluhu ugaadhsanayeen, kuwaynu inagu ku nooleen, naturekii. Marka heritageka way fara badan tahay. Luqadihii baa ah under threat, af soomaaligii arday baa jira aan soomaali ba rabin inay bartaan. Marka heritage way ballaaran tahay, waxa under threat ahina wuu ballaaran yahay. Dhismihii architecturkii qadiimiga ahee berberaya Hargeysa, goobahaasoo idil dadkeenii qofba cilmigiisi dhinac buu kasoo galayaa. Marka waa kooras ballaaran, waa kooras aan doonin dadkeenii ku fahmaan qiimaha ay leedahay taariikhda iyo aqoonta dadkeena ay ka tirsan tahay naturalkii iyo culturalkii, ay ka tirsan tahay wixii tangibalkee la arkaya taagnaa, iyo wixii imiko luqadihii ahaa, practiceskii ahaa, ritualskii ahaa, oo imiko kale tole qof walbaaba faa'iido ka helayo wada, hadduu qofku yahay politician, haddii uu yahay doctor, haddii uu yahay architect, haddii uu yahay history teacher, haddii uu yahay macalin iskuul wax ka dhiga, ama sheekh, ama arday, ama ganacsade. Marka qof walba way taabanaysaa. Marka waxaan doonaynaa taariikhdii waddanka iyo aqoontii waddanka qof walbaaba inuu soo feejignaado, inuu ilaaliyo, inuu fahmo khatartay ku sugan tahay. Waana free, wuxuu helayaa qofkii diploma laydan ah. Marka ugu dambeyn waxaan rabi lahaa inaan idinku soo dhaweyno bisha 16-keeda warbixinta aanu bixinayno ee ah Civil Service Commission hall-keeda Hargeysa. Waanad ku mahadsantihiin.